السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلانتي وعن او وناكسن داوليال كذا اي ديبت ميل كاستو جوقتان با ولكن على عبور عول بلا داولي حديه نوو عصبت هاي شانل كا سبسكرايب سار كان بلال كان فرو ساد ان نقطه داودا او غوري اد ياد بود غو ماسنت هاي سيده كلي كامي نوقشدا شانل كين وا هاغاك ان مانتا واحد ندي ودا oo kulli andoniya ka hadlo arintii tantay in badan oo xogaa social media qof walba jaanta rogan uu kaga dhigo dhinac doono la calalay waa kuma qofkaasi waa maxamed saciid bk oo aad taqaanaan oo ah fanaan soomaaliyeed oo ah fanaan aad u cud macaan oo runtii ka tirsanaa xidiga geeska muddo dheerna kamid aha xidiga geeska fanaaniinta ay ku dhaataan mar boos adag baa ugu fadhiyay waxa la xameystooda dhan ee runtii kooxda xidigaha geeska laakiin se waxa la yiri de kolay akhyaar meel isku timi waayaha kala geeyay waadu ma kidaba waayaha kala kixiyay waa uu ka baxay xidigaha geeska runtii ha waxba kolay adigu xurguf yar baa soo kala dhex gaadhay oo maruu dabada tagay ka yimi soo shaqeystay kadibna halka qarashaad yar waxba la isku qabsaday baan maqlayay laakiin taan ka baxno maxamed saciid bk waa fanaanka runtii caanka ah ee aad wada garanaysaan qof kasta oo maanta Soomaaliyeena uu garanayo sharaxaad uma baahna hadaba maxamed saciid bk waxa uu marti ku ahaa oo uu soo booqday oo uu yimi oo uu ku sugnaa waliba Nairobi waxa uu doonayay inuu ku qabsado show runtii uu u qabanayay taageerayaashiisa ama ciddii jecel fankiisa ee ku sugan Nairobi fankiisa markii koowaad waa uu ka shaqeeyay sidii uu showga ugu soo bandhigi lahaa show cajaayib ah laakiinse way ka kala kacday way qabsoomi weyday mar labaad sidii kale waxa uu yiri fanka dib baan qabanayaa showgi oo fankaygi dib baan soo bandhigayaa oo habeenka heeso cusub iyo heesaygi horeba halkaas ku soo bandhigi doonaa xilligi laga rabay in la qabto ay balantu ay ahayd ayaa mar labaad haddana fashilmay maxamed saciid bk horta markaan ka hadalno waa uu ka shaqeeyay oo waqti adag iyo waqti badan iyo waxaan ku yiri juhdi adag buu geliyay inuu qabto showgiisa laakiinse in badan baa laga shaqeeyay in aanu qabsoomin showgiisaasi tiisi way shaqayn weyday oo kale waxa la yidhi farquri fool ma dhaqdo waxaan u malaynayaa meelo badan baa lagaga soo wareegay waa la maquuriyay waan laga yiraahdo batisaan jeclahay warqadan aad arkaysaan horta qabiilna kuma xusna cid kalena kuma xusna waxay ku xusan tahay oo warqadan soo qoray oo kaga hor istaagay dowladda Kenya welibana ciidanka booliska ayaa warqadan soo qoray in dad Soomaaliyeed oo walaaladii ahay de ka hor istaageen oo xaasideen de kolay inaynu malaan ku qiyaasno un mooyee de way iska cad de kolay showgiisa cidda hor istaagi kartaa ama de xaasidi kartaa kolay Soomaaliba noo xaasidiin biiran bayno kolay way de kale kama marna meesha balse waxa hor istaagay oo diiday dawladda Kenya oo tiima qabsoomay showgaasi weligeedna de mayno arag show sidana kala loo qabsanay 100 show baa la qabtay oo la diidan yahay oo la leeyahay lama qabanayo sababta ay lagu diiday ama u qabsoomin waayayna ma sheegi karno wax la soo bandhigayo caddeyn ku qancanana lama harag lamana soo bandhigin laakiinse miina meel lagu xidhay iyo waxba meel ku xidhnaa iyo waxba sida noqday ayuun baa leeyahay laakiin wax caddeyn oo la hayaa ma jirto marka waxba yana hadal idigu daalin kolay waad ka dharagsantihiin in badan balse been abuur badan baa la isla dhex qaaday qof walba aragtiisu ka hadlay laakiinse kolay Soomaali baynu qabyaalad wataakayna keentay kolay midbax buu aamisay mid calanka buluug aamisan mid calanka saddexda midaba ay Soomaaliland aamisan mid ka Jabuuti aamisan mid ka killerka shanada Itoobiya aamisan gabigeenuba de xilligay Soomaali isku timaadaa dheer oo dhibli odayaal baana kala kaxeeyay dad baana kala kaxeeyay siyaasad xun baa kala kaxeeyay qabyaalad baa kala eeriday tii baana runtii aynu wali alaana in ku guda jirnaa marka haduu BK showga qaban lahaa waxa uu noqon lahaa showgii 100 doolar lagu galay abid ee ka qabsooma ama ka dhaca Kenya taariikhdana way u geeli lahayd marka kolay dad badan wax laga yaabaa inay raadaan warintaas show baan Kenya ku soo dhignay intaan lagu qiimo laguma gelin xaguu deeytu martii noogu yimi wulibana score noogu tulxidhaya kadaba aasa fajida dadna kumada loo jaro arag nimid tiran kartin nimid miyo rajin horta nimaha lala tufuulay marka alla khayra ka dhigo balse anigu waxaan adduunka ugu nacabnahay waa qabyaalad asxaabteedu waxaan isku jecelnahay
runtii inaan isku sheegno aragtideenana aynu runtii isla wadaagno balse anigu meesha maan joogin goobjoog kamaan ahayn boqol doolar intaan la waashay ma noloshii baan ku bixinayaa dee boqol doolar garanaysaa waa lacag aada u adag maanta waxaa dhibaato haysataa intaas oo kun oo qof oo soomaaliya oo qaar qarax ku dhacayo oo qaar agoomoobayaan oo qaar rajo noqonayso ma garatay waa la kala daranyi ayaa maanta boqolkaa doolare meel lagu gelayo u baahan in sadaqada miisaanka asxaabka allah uu kugu daro oo aada ajar iyo khayr baad ka faa'iidayso oo dad baahani ay jiraan ayaa dad kibrey oo boqol doolar haystaa imanaya waxaa laga yaabaa agagaarkooda ama dariskooda inuu garanayo dad baahaysan oy baahi hayso marka dadka haddee runtii waxaan ilaahay raalli aanu ka ahayn bay ahayd ot haddee waa laysla jiiray buuqii iyo qayladii alla khayraa ka dhigo kolley dee kusii fogaan mayno waxaa laga yaabaa aniga shaqsi ahaanteedadii aragtaan meel gaara kasoo jeedo oo aan meel wax ka difaacayo amaba dee aragtideeda iyo fikirkayga siduu yahay aanan idiigu sheegayn ay wax kala ishidayaan balse aniga ka nadiif baan ahay waxaan jeclahay un wixii laysla dhex qaada ee ummadda lagu mujahabaabinayo ee ummadda lagu makeekigayo ummadda makanasa been abuurka ee laysla dhex yaacayo inaan anigu aanan oranin caddayn baan hayaa kan kalan hayaa aanan been u sheegin aan ihahdo war anugu caddayn idii maahayee waxaan idii hayaa waa run waxaan runta ahaan idii hayaana waxa weeye in laydin mujahabaabinayo qof kastaba maanta miidiyuu soo fadhiisanay wax doon iska oranaya ha iska aaminina cid kastaba qof kastana ha iska raacina balse anigu waxaan raacay warqaddii lagaga hor istaagay ee lagu baajiyey maxamed saciid bk showgiisa iyo maxamed saciid bk oo hadlayay oo sheegay inuu showgiisii ka kala kacay oo u qabsoomi waayey balse uu mar labaad doonay inuu qabto marka qofka labadaa jeerba damca inuu show qabto yaa ka hor istaagi kara waa loo diidan yahay raalli baan laga ahayn inuu qabsado balse isaga laftigiisu raalli buu ka yahay inuu ku qabto marka waxaan jeclahay inuu xamaam ka soo urursan doono uu iskaga iman doono kolliba deed wuxuu ahaa mar buu soo marayay showgaas mid ku qabanaya uu soo dhaafiyey mar hadduu showgiina ku raftay uu iskaga imanaya ma garatay marka alla khayraa ka dhigo qaluubteenna iyo qalbiyadeenna qaar nadiifa allaha inooga dhigo heer waxaan isla maranaa adduunyada waxa keliyatay soomaalidu ka midaysneed fanka ahay fankiina lagu kala tag oo lagu kala yaac aada iyo aad baad umahadsantihin intaa wax kasii badan oon idhahda ma garanayo mar haddii fanki keliyata midka laga wada ahaa lagu kala tegey warba ma yaallo baan idin leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihin channelka dad ku cusubtay subscribe sii saara kambaleerkana sii furo kulanti wacan wanaagsan please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share karee